ganacsiyada dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa waxaa muddooyinkii dambe soo foo saartay walaac xoogan oo ku aadan shuruuc ay keentay dowladda Turkiga. Haddaba, magaaladan Istanbul ee hadda aan ka soo hadlayaa waxaa ku yaallo goobo badan oo ganacsi ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaas ayaana qayb ka ah dadka uu saameeyey sharciga ay soo saartay dowladda Turkiga. Maalmihii ugu dambeysay, Soomaalida ganacsiga ku leh dalkan Turkiga ayaa waxaa soo foo saartay walaac ku aadan dhanka arrimaha sharciga, iyagoo tiro meherado ganacsi ah la xiray, halka dadkii ka shaqaynayayna xabsiga loo taxaabay, qaarkood ayaa la musaafuriyey. Xaafaddan lagu magacaabo Aksaray, oo ku taalo bartamaha magaaladan Istanbul, ayaa noqotay xudunta ganacsiyada Soomaalida ee si garban isku wada haya, waxaana goobahan laga furay meherado ganacsi, gaar ahaan meelo lagu cunteeyo, goobaha dharka lagu tolo, xawaalado, timajaryaal iyo goobo kale oo kala duwan. Warbaahinta dowladda Turkiga ayaa goorsii horeysa ku sheegtay in ganacsiga Soomaalida uu si aad ah u bulaalaya, iyagoo ku qeexay in qaar ka mid ah wadooyinkii ganacsiga ee dalkan Turkiga ay surugayaan magaalo yar oo ay Soomaalidu leedahay. Qaar ka mid ah ganacsatada dalka Turkiga ku nool ee Soomaalida ah ayaa la hadlay TV-ga Shabeelle, waxayna sharaxayaan bal siday u arkaan shuruucda ay keentay dowladda Turkiga ee ku aadan habraaca ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay TV-ga Shabeelle. Bismillaah. Marka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa Radio Shabeelle, Radio TV Shabeelle. Waan kaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh noo soo booqateen. Haddii aan arrimahan baryahan socda ee Soomaalida goonida looga dhigay aan ka hadalno, mataqan ganacsiga Turkiga ka jira, walaal, horta waddankan Turkiga wadamada dunidu la mid yahay oo shuruucda iyo nidaamyada leh. Marka qofku haddii uu nidaamka iyo shuruucda raaco, way u sahlanaysaa waddanka inuu ku noolaado. Laakiin waxaa laga yaabaa ama mararka qaar dhacdaba in aqoon darri ay dhacdo xagga shuruucda ah, oo dadkeen macnaha in socyaabaha qaar iska baarin. Taas ayaa waxay keentaa marar badan in qofkii iyo nidaamkii markaas ama dowladdii ama deegaankii meeshaas jiray in iska hor yimaadaan. Badanaa shuruucdan waxaa loo kala saaraa laba qaybood. Qaybtkood waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga laga soo qaataa, marka koowaad waxaa laga soo qaataa ogolaashihii, markaad soo heshay kadib ganacsiga wuxuu rabaa ha noqdo, kadib ayaa degmada weliba si macnaa si gooniya degmada markaas magaalada ka nool yahay degmada kaga sii noolyahay ayuu qofka codsi ka dalbanayaa oo shati ah ama macnaha ogolaasho inuu shaqayn karo. Maxaanaas degmadu waxay doonaysaa dhow in cashuur aruur samayso, la socoto waxa uu qabanayana qofku la ogaado in macnaha markaas waxaasi wax deegaanka lagu qaban karo ama meesha uu qofka qabsado lagu qaban karo inay tahay. Marka sidan kuu sheegay, haddii uu qofku shuruucda raaco way u sahlanaanaysaa waddanka inuu ka shaqaysto. Wax dhibaata ma jirto waddankan ilaa xad waddan soo koraya hore u socota dunida oo dhan isku imaanaysa. Marka wax Soomaalida u gooniya in laga dhigo wayaan carab ha noqoto, cajab ha noqoto, cidda aba xitaa Turkiyada ha noqotaba, qof walba oo aan shuruucda ama nidaamka markaasi ay si wax ka noqdaan fursad ayaa la siinayaa. Ama jaanis markaas la leeyahay wax iskaga bedel. Waa dhowa walaalo, waxaan ka mid ahay ganacsatada Istanbul, dadka dukaamaha ku leh. Waxaana filayaa markii dal cusub aad imaanaysid in dal walba sharci uu leeyahay. Haddii sharciga aad martidna wax dhibaato aadan kala kulmaynin. Annaga dukaankeen uu furan yahay, wax ciladna kala ma aanan kulmin. Dowladda sideedbana way ku imaanaysaa, wayna ku weydiinaysaa sharciyada, cid iska kaaxirayso ku dhahayso ma laha sharciyadii aaway iyo saan aaway. Already marka ay ku imaanayaan digniinay kuu soo dirayaan 10 biri ah, kadibna sharciyadii aad ku dhammaystiranaysaa. Laakiin inta lagu imaado la iskama kaa qabanayo. Qofkii sharci u hoggaansami waayo waa u maleynaya in ay ka qaadayaan go'aan degdeg ah. May wilna ma qabanin, laakiin ma u maleynaya insha Allah inaan kala kulmi doono taas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa Bahda Shabeelle. Marka labaad, sida aad la socotaan muddadan dambe xoogaa culaysay waxaa iska jiray la soo gudboonaaday ganacsatada Soomaalida ee ku sugan Turkiga, khaasatan labada magaalo ugu waaweyn oo Ankara iyo Istanbul. Ra'yiyan, maadaama aan ka mid ahay ganacsatada halkan Turkiga degan oo ku shaqaysata, businessyada ay uga furan yihiin weliba khaasatan Istanbul iyo Ankara labadaba ku lugta leh, waa xaqiiq waaye muddadan dambe xoogaa culaysyadaas dhinaca sharciyada iyo
maxaan ku iraahdaa business-yada Soomaalida oo siyaabo badan yani ay dhinacyo badan culays uga soo xoga uga yimaadeen ay jiray haba u badnaato in inta badan culayskan hadda dambe oo muddadan hadda soo kordhay bishii u dambeysay iyo bishii ka horeysay inta badan lana xiriira dhinaca habka sharciyada Soomaalidu ay ku shaqeysato oo inta badan Soomaalida halkaa waxa lagu wada yimaadaa iqaamooyin ama maxaan ku iraahdaa waxa lagu yimaadaa fiisooyin dalxiis ah iyo caafimaad ardaynimo siyaabo saasay lagu yimaadaa marka taasaana saameynta ugu badan ku yeelatay ganacsiga Soomaalida sababtoo ah marka halkaan imaaneysay fiisii aa ku imaatay hadhow deganaashahaagana asaga xaqiisa uu ku imaan doona marka saas darteed waxaa la isaga baahday sharci waxa jira 2013kii la soo saaray oo laakiin hadda la dhaqan geliyay oo isbeddelada xogaha siyaasadda Turkiga goboladii iyo wixii xogaha muhaafad iyo mucaarad gobolada lagu kala guuleystay awoodeed sharcigaas oo hadda soo yaani la dabaqay ayaa wuxuu keenay in ganacsadii lagu xujeeyay wax la yiraahdo work permit ruqsad shaqo oo yaani sida caadiyan sharciyan waa wax sax meesha ku jira waayo oo qof kasta laga rabo oo raba inuu dal aan dalkiisa ahayn raba inuu ka shaqeeysto laga rabo marka taasa waxay noqotay xogaha culays Soomaalidu soo wajahday oo inta badan si lagu helana shuruudeeda ay adkaatay ilaa qofkii business markay shirkad ganacsi ah tahay kala waxa laga rabaa 5 qof ku dhawaad oo Turkiga yaani muwaadiniin Turkiga ina shaqaaleysiis si aad u heshid maxaan ku iraahdaa work permit kaas marka ayadiina waa xogaa maadaama businessyada Soomaalidu iska yihiin kuwa iska yaryar oo inta badan wax soo koraya iyo iska wada cusub yihiin way adkaatay in 5 qof ay Soomaalidu wada awoodo oo yaani business walba ay 5 qof mushaarkood iyo xuquuqadkood oo yaani muwaadiniin dalka u dhalatay inay wada buuxiyaan taas marka waxay keentay ganacsiga badan ay toos u xirmaan halka qaar badan oo kamid oo hadda maalmo dhaweeyd yani xiritaankii iyo xogaha culaysidii ay soo fulay laakiin dib isku xaliyay oo dib u furtay si kastaba ahaatee waxa la filayaa in dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ama kuwa ganacsiga ku leh magaalada Istanbul ee hadda la sheegay in ganacsigooda uu xiran yahay ayaa la filayaa in ay dib u furaan goobahooda ganacsiga maadaama la sheegay in laga wada hadlay waxyaabihii lagu haystay ganacsada Soomaaliyeeda waxaan hadda si caadi u shaqeynaya goobaha ganacsiga ee Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada aan ka soo hadlayo Istanbul Bashir Cabdiqaadir Raadiyo Telefishinka Shabeelle Istanbul dalka Turkiga si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta